kulanka bilaha ah ee degmada Markay ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay gudaha magaaladaasi. Waxaana inta uu socday kulankan qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada, kuwaasi oo xarunta degmada kula kulmay maamulka degmada Marka. Kulankan ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo ka hortagga dhibaatooyinka dilalka ay qaybta ka yihiin, kuwaasi oo mararka qaarkii ka dhaca gudaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka, Cabdullaahi Cali Nuur Shaacir, oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in odayaasha looga baahan yahay la shaqaynta maamulka, dhankoodana ay iska soo xulaan guddi ka shaqeeya arrimaha amniga si ay qayb uga noqdaan xalinta dilalka ka dhaca degmada Marka ee Shabeellaha Hoose. Iskugu imaan jirnay oo aan ka wada hadli jirnay danahayna danta shacabka. Maamulkan waxa iska soo baxay shacabka, waxa u dhexeeyo danta guud ee degmada Marko iyo masaalixda. Marar qaarkooda hadalkayga waa horumarsan, marar qaarkood odayaalka ayagaa rabaa inay isku wacdaan inta ay isku yimaadiin ee see ka yeelnaa iyo maxaa naga qaldan iyo maxaa qaldan yaa isdhigaashan oo macnaha dhexdooda aan ku baxnaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa odayaasha dhaqanka ee degmada Marka Cadeey, waxaan idin leenahay inaad idinka naftarkiina aad iska soo bixisaan guddiyo oo idinka iyo macnaha maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha qaarkooda ku baxo. Bini aadinaan nahay, wax badanaa dhacaayo, waa dilaa dhacaayo, maxaa la yidhaahdaa waxbaa la ysku qabsanaa, maxaa la yidhaahdaa dhib badanaa ka dhacayo. Marka sidaas awgeed waxaan rabnaa maxaa la yidhaahdaa inay dadka guddi ay lahaadaan, hadday wax dhacaane dadka inay ku baxaan laga rabo jid nabadoon waa gogol dhiig leh isku fadhiista. Cabdullaahi Cali Axmed Waafow, gudoomiyaha degmada Marka, ayaa dhankiisa sheegay in degmada ay wajahayso xaalado kala duwan oo ay ugu horeyso amni darrada maalmihii ugu dambeeyey soo korortay. Runtii amniga magaaladu waxaa dareensannahay inay jirto qulqulatooy, dad dana gaar leh oo isla markaas magaalada inaysan degin ka shaqaynaayo, amni darra ka shaqaynaayo ayaa jira. Ma aqbalayno hay-adaha amnigiin waa kala qaadanay, waajibaad ayaan kala qaadanay, hadday yihiin militariga, hadday yihiin nabad sugidaba. Amniga waa in la xoojiyaa, laguna dhigaa gacan bir, lagu qabtaa gacan bir ah. Maxaa yeelay odayaashu maanta boqolaalka oday meesha iskugu yimid waxay ka hadleen amniga magaaladu inuusan sugnaynin. Marka waxaan u baahannahay inaan sugno amniga magaalada, inaan sugno qof ilama saddex iyo shan iyo toban qofood amni darra magaalada ka shaqaynayso mana gedi karaan. Amni darrana maaragtay maxaa la yidhaahdaa mana geli karaan. Cumar Guxurbeynta City, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.